زكاة الفطر واجب من كتاب إن لقى بيحيو قف كانوا حلال هذا ما بصومه بش رمضان وقف معذور يومين ونسو من عذر دار وابحنا زكاة الفطر المها يرير كأه مصومان زكاة الفطر ولا قربا عندي عوضة داشة زكاة الفطر ولا قربا مركب ملاو حلقة دريمة يا قفكي سعيد صلاة صونك أنسومين وكس أغا متغين لكن عذر دار بو أغا تغي كالاغا بحنا ككس أغا تغي تومد بورا عكاس إلا قراء عربي زكاة الفطر بحي كوينة أيو مركا كتغي وا مركا سيادة إن شاء الله تعالى وعلى قراء انت عيال كود أربت إني قرآن كو حفظيان إلهي هو فتخيرو إلهي هو وضفوضو دايو إلهي سبحانه وتعالى قلبي وذ الله هو قليا عررتين عرر حفاظ إلهي هنو قد اللهم آمين آمين مقلا قروبة نبيك أو دعي مركو عدين أو الدليل أريتاس عدين مجران أنا شيخ حسن قرابة أنا قرآن أولا دعيني قرابة ودعين سيهن إلى خير الله سيه إن شاء الله تعالى قرابة هدي له هاي اللي يري بيتن ما بيتير هاي بقى قراب إيا قبر يا فضل بلا حتى سؤال دوت أهل قبطي سيد لو فلان قينا لو فلان قينا لسوس ولا بنا وحساب بحضا إنا قرابة دوك فضل بذين قبلها قبلي هنا إسكالي ديجيسان وحيابه ورقرابة إذا كفضل بذل دورت دليل بيكينين دورت الدليل اي كانن وحا اوغو ريبا ليري سيده او رسولك صلى الله عليه وسلم اوغا دردارمي ارامشا سي قاس اه ايو نبي اوغا دردارمي صلى الله عليه وسلم عرامل عرمل والدي رهذا اي ودامادا قوال كاميدا واناك تلاغا دلتاي قرابنا تلافوري قارا كلا بحيا اي سي نقطبا واقف واناك قرصو مرتاي هدان آنين لهين اي الهي سبحانه وتعالى رسولك مركو قبلها قدورا يي قرب طلاقة بلا بسماها عسى ربه إن طلق كنا أن يبدله أزواجا خيرا من كنا مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات صائحات معكو حيا طيبات وقرب وأبكار وقبل بكراء طيبات كإلا سهر مريي يا قرابة دبلوات إيجي قرآن كان سيدي سوحة لقو تعظيمي أو شيء أو قيمي يوصوهر مريم مروان با مركا قبليه اسمه ذي إني وحييهين وعلاقة قاضي با ليري رسولك صلى الله عليه وسلم وحبض محوت المامي إن قفكي قعنسية وناجية قرابة إيا مساكين تا أصلاق إيج أما أغان تبا أسي إيو قف كاسي جانر أي إسكو دوانا يان سو رسول كتل مامي صلى الله عليه وسلم مركا تان حلق فهم يا خير كي وناقي مركا ليهين إلا سبحانه وتعالى وحبضا با خير كي إي وناقا لوغنا قبل دقا روبتا واحي الكس وحي تقانا وي أرق نمو وحي تقانا سيدنين لو دقو وحي تقانا سيدنين لو سوجيتو وحي تقانا سيدا نينكم تقانا وحو هاي لوغة دات سنكرة وحي تقانا وحي او بدا قبرتا كو سعرتي لابد هذا الهدي اللي يحناقي سابا لابد هذا الهدي اللي ده يحناقي سابا ما تقانا حلي كاسما جابر ملكو رسولك وكوير قبر ما قرسة مسكرة قرب ان قرسة دي بوير قم حا قرب كوكي محا قرب قرسة ويس اكل عيارت عيار امي وحكا الموي قانا قبلها اكل عيارتو اذيون ادل عيارتي ده محوين يري رسولك الله أبي قبله كتجيب ويري دور قبله بقى إلى الأشي هدي عن جمر أوكيانو وأسكو مسرح لا بسكو بودي لا إزدي لي سئي لا أقول لك إسكو هستون بالعركية لكن جربته وقف حيل كسا ويأشر لي نساء ويأشر كي نساء ويهردسي نساء تابر بيتقانا تأبي بيتقانا رقم بيتقانا حياة ربنا بيتقانا تنا محيط قانا جورت وحكي الأكتهي ملها nana caraba allah ma yeesan ku dhin waay nana caraba ayda hooyo la rabo inay noqoto la rabo in ay imtixaana guri dhaqdo la rabo in waxyaabo kale ay sameeyso xalayaala marka soo gashin ku dhahdo ninkeed inay dhahdo waraa nana ma ii keentay nana ma ii keentay marka waxa waaye waxyaabo oo gabdhaha xasaas ah marka insha allah taala waxa ula jeedaa yidii wiilka su'aashu na waydiyay garoobada rasuulka u duceeyay aha ku keenay garoobada way mudan yihiin in loo duceeyo rasuulka duusan ku duceyn oo si toos uusan ugu duceyn xataa si wuxuu ugu duceeyay dad badan wuxuu ugu duceeyay si khayr badan waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale ah garoobtu ma sahlana wax fudud ma uma laysaan ilaa rasuulku yiri sallallahu alayhi wasallam hadii gabar la doonto waxaa laga rabaa isti'idaan
hadii garab la doontaan waxaa laga rabaa istimaar amar, gabadhu waa istidaan, garabtuna waa tastamir, amar baa laga qaadanaa. Ujeeda sharafta ay dheer tahay, amaraa laga qaadanaa macnaha garabta. Xidig baa la dhahaa, waxa waaye saddex xidigle waaye ee garabta, gabadhana waa hal xidigle haddii la fiiriyo, ama sababa ka yar tahayba. Marka saa darteeda waxaa la yidhaahdaa gabadha, waxay dhaheen saxaabada, yaa rasuul allah, gabdhuhu waa xishoonayaane sidee bay istidaan u bixinayaan? Rasuulku wuxuu dhahay an taskut, inay aamusto. Haddaan dhib kalama aho meesha, ninkaana aabba kugu daraa shib, aabba ninkaana kusii shib, aabba ninkaana kusii shib, saddex mar haday dhahdo kumeheri waa rabtaay. Sukut calaamatu rida, aamuska raali aashu tilmaamaa. Laakiin garoobta ilaa ay dhahda haye kana kan waa rabaa kana in ka qayrlo ma iga wada way kala taqaanaa, way kala sooci kartaa tan. Laakiin waxay kala ogtahay maaha, waa inay aamustaa buu dhahay rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Idinkeeda fuqahada qaar waxay dhahay way ooyneysaaba, oohin mee wax kale ma samaynayso garoobta, laakiin way qosashaa sababaha. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. Riyo hadduu kasiri karo sheekh, in shireer baa xeran jiray, kadib waxaan imid waddan aan laga ogoleyn, kadib waa iska daayay. Laakiin meelaha dhow dhow waa u xirtaa sheekh. Habeen hurdo waxaa igu yimid afar dumar indhashareer oo qoryo wata. Waxay i dhaheen indhashareerka sheekh indhashareera xirin jiray, waddankaa joogay, waddankii kasoo tagay, waddan kale imaaday, indhashareer laga ogoleyn waa mamnuuc. Marka waxaa leedahay habeen waxaan riyo ku arkay afar dumar indhashareer oo qoryo wataan. Waxay i dhaheen indhashareerka ciyaar ciyaar ma galo, waa sunna rasuulka, si fiican u xiro. Waarin jiray beledkii aan kasoo guuray, beled waxaa imaaday indhashareer aan laga ogoleynin. Marka waxay leedahay indhashareerka waxaan xirtaa meelaha dhow dhow, aan xirtaa keli. Marka waxay leedahay maalin anoo jiifo afar dumar ay yimaadeen ayagoo qori wato, waxay ileeyihin indhashareerka ciyaar ciyaar maaha, waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee si fiican u xir indhashareerkaas. Si fiican u xiro waa maqlaysaa digniin waaye. Haddii kalena meesha laga ogol yahay aad labada mid bay noqonaysaa insha allahu tacaala. Sinsu indhashareerka markaa fiirsaama indhaha oo la xirto qof wax sahlan maaha. Qof iimaan dhaafay baa sameeya. Gabdhaha wejiga furfurna maalin kasta layska daawado oo kale ma aha, iimaan baa keeni kara walaalayaal. In gabadhan ay iswada asturto oo ay magaalada dhex marto oo ay intaasoo umad ay dhex joogaan, intaasoo dad aan diin aaminsan ay ku nool yihiin, inay dhex marto iyadoo indha daboolan, wax sahlan ma aha walaalayaal. Waxyaaba aad iyo aad u qiimo qeyr badan waay. Saadirt ilaan wuu ku xafiday insha allahu tacaala. Marka waxaan ku leenahay qaado, haddii meesha aad timid laga ogoleynna, meesha laga ogolaa aad saa samey insha allahu tacaala. Nacam, sadaq allahu alcaiim. Qaar waxay leeyihin waa bidco, qaarna marka every time markaan qur-aan akhrin waxaan sameynaa aniga khaasatan waa duceeyaa. Qaar waxay leeyihin waa bidco, ducadaas naga daa. Arrintaas noo jawaab insha allah sheekh. wax kasta sidii bidcawaana loo dhahay, waxaan gelonaa ciriiri ma ducaysano, sadaq allah ma dhahno, ciid mubaarak ma dhahno, ramadaan kariim ma dhahno, wax walba sidii bidcawaana loolahaa. Anagoo dhan waxaan ku jirnaa kadeed rafaad shiikhi soo baxa wuxuu dhaleeyahay maanta waxaan dhahnay ciid mubaarak, wuxuuna leeyahay sheikh waanu ciid mubaarak aal dhihin bidca waaye, waa iska dhaafnay. Haddana waxaan dhahnay ramadaan kariim, kuwa kalena ramadaan kariim ha dhihin bidca waaye, hay qur-aan akhriye waa dhamiy, sadaq allah cadiim, bidca waaye sadaq allah cadiim ha dhihin, haddana waa duceey, ha duceen bidca waaye. Marka subxaana allah, ummad waxaa loo baahan yahay horta caq diinta waa shay muhiim ah, fahamkuna waa shay muhiim ah. Fahamkaa ka weyn wax walba, fahamka ayaa kasta ka weyn. Sadaq allah alcaiim, marka la fiiriyo kii aanan dhihin intuu qur-aanka akhriyo, kii aanan dhihin la dhihi maayo, maxaa sadaq allah cadiim u dhihi weyse, ilah run buu sheegay waa macnaheeda. Ilaaha weyn baa run sheegay, maxaan haleeyey ani walaalayaal, ma jirto. Mar allaala markii nimankii yuhuudda ahaa la yidhi qul fa'tuu bitawraat fatluuha in kuntum saadiqiin, war tawraat keena oo akhriya haddaa run sheegaysaan. Yaaka dulmi badan qofkii ilaah ku been abuurtay min bacdi dalika, qul sadaqa allah
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا أيضا وحي كد لسنة علماء صدق الله عظيم لديه كارو ويقول صدق الله هذه كتاب كي التوراة ليري كورمي كتاب القرآن كا ومن باب أولى هذه لسيفيريا مرك وح ولا بس إذا بدعنا له هو ذي ورته هنا هذا بدبابي ورته في عنده بدع بدع إن الله له إلى إذا بان يلا نينا لكن قف وإنه فهم يشاء وإنه آيات وحكاية استنباط كرا وإنه قرآن كوذا يقانا وإن فقه كجر وفهم كرا قف وحي إسكا أخرستيا وحلقيا وإنه قدها صدق الله ما تريها بدع جاءت من إلى رم الشيء أن بين ما الشيء وعيه إلى رم الشيء بديرية تاسي وامت ودعي ستي مرك أدعي ستي أدعي سنة دي الولادة كورن محاو دعيس انت لو قم دعيستون اي واحد صوت الهي الهي دعيست اي بريا سعد والبيتوغ الباب كلا سوء الباب واختك بصوه مفرنا انا بعد دورا دعيستنا عسرا دعيستنا صبحا دعيستنا مركا افرا دعيستنا مركا قول اخذا دعيستنا مركا وحان دعيستنا محان جوغا انا دعان جوغا هذا في عبيع هيه وحكو صهرتي رمضان كريم رمضان كريم باتيري محاو معنى هذا رمضان كريم حدان فصل هذا محين نقنا يساف سامعنا رمضان كريم waxay ila tahay ramadaan wanaagsan hay ramadaan xun hadaan dhaw ka war ramadaan wanaagsan ramadaan xun aadidku ah ramadaan xunta iska daayay ramadaan wanaagsan baan iri hadhin bidca waaye rasuulku xir baan iri wuxuu rasuulku kiri baan iri wuxuu rasuulku yiri baa la yiri kalimatu at-tayyib ama kullu ma'ruf sadaqa wahwa al-bu ma'ruf ah wa wanaagsan wa sadaqa hadaan ramadaan wanaagsan iraahdo هدان صدق الله إرهده هدان تعسته هدان إلهي بريه مارك إن شاء الله تعالى ورت إلهي هنبت بادية وحوا إسكوى الربطي علماء ذي اللي إسكوى الربطي خوف كستا أنا قلنا قد أحب إسكى شيئا جايا نين كستا إنت أمام إسكى صوقاتنا الشيخ بون نغضي سيدي ذو كالي مركاس وحلو بها هي هي إن قفك إلهي إن توصفي عن وقع بصده وربي عابده قرآنك وفهمي كره وحان إنت إسكى سبودنا أن دهينا هذه سانة تهي هذه كانت تهينا موناك سنة قفك عالمك وحلوي قال قف دكن إنو يهي waxa la weeqaana qof xataa habka wax loo reebo garan kara saas waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay ee hadda ka hor ninta abi ah wuxuu yiri markii xadiiskii dheeraa ee nabiga loo soo bandhigay ummadaha markii la sheegay sababtu ku yimid nin taabici ah wuxuu yiri yaa arkay xidigii xalay dhacay xidigii xalay dhacay yaa arkay nin ayra ana arkay laakiin markaan arkayay salaad uma taagnay muxuu inta diidaya waqti xisq dhaxu dhacay in loo maleeyo inuu cibaadaysanayay laakiin waa la yaqaniinay buu yiri bahla intuu yaqani qaniinkii baa la soo kaco lugta xuqaayay xanuun bay ahaayay taasa ku soo kacay markaasa wuxuu yiri maxaad samaysay meeshii lagaa qaniinay waan ku tufay buu yiri maxaa kugu xambaaray inaad ku tufto waxaa igu xambaaray buu yiri xadiid aan ka maqlay waxaa igu xambaaray buu yiri xadiid aan maqlay oo maxaad maqashay layskuma tufo ilaa xuma qandha iyo xadiis noocaasoo kaleu ahaa ow kama qaal markaasaa wuxuu yidhi waa wanaag falay qofkii ku istaaga wuxuu maqlay anaga waxaan maqlay waaba sii dhaafsiinaaba dhibaatadana haysataa qofkii wixii uu maqlo cilmi ah ku istaago ku camal falaa wanaag buu sameeyey laakiin aniga xadiis baan hayaa xadiiskaasoo sheegaya xadiis dheer buu markaa akhriyey marka taa waxaan ula jeedaa walaalayaal intaan is-ilaali karnaan is-ilaalino bidcadan allah naga ilaaliyo laakiin waxaan bidco ahayn bidca in laysdhaho ma wanaagsana waxyaabaha bidcada lagu tilmaamo way fara badan yihiin laakiin ilaahay ayaa run sheegaya bidca ah iyo soon wanaagsana ila bidca ah iyo arrimihin fara badan noocaas way iska jiraan laakiin haddiina laga joojiyano iska dhaafeena insha allahu tacaala wabillahi tawfiiq wallahu aclam waxay leedahay cilaamankan la marsadaad ciid ahaan gabdhaha cilaanka ay marsadaan cilaan waxaa jira oo daawooyin lagu daro daawooyinkaas marka waxay keenaa maqaarkii ku dheelaaruti qaarkoodii arrintaas camal diinta maxay ka qabtaa taasi waa kow tan kale su-aasha labaad waxay leedahay gabar haddaan doonto mathalan ani waxaan doontay gabadhaan kalarkeeda waxaan arkay inay caddahay gabadhii marka aan doontay after guur yacni guurkii kadib bil ama labo bil ahaan gabadhii waxaan arkaa kalarkeeda wuxuu isku bedelaa black ama madow arrintaas maxay ma soo hoos geli kartaa oo kale khiyaanadii ashekh xasan ruti waa wallahi waa su-aalo muhiim qoslaa daaratiin bismillahi raxmaan raxiim gabdhihii wada cadcad yihiin dhamaan mar qeer meela yaabaysaaba waxaa leedahay horta gabdhaha maxay wada cadcad yihiin waa gabdha say daawo iyo balaaya iyo wax isugu wadeen ayagoo dhan xuubkii ka dhacay
gabdhaha qaarkood waxaad moodaaba cudurkii baraska ilaah naga badbaadiye oo kale jasadkooda. Qaar waxaa laga sheegaa anagu ma arkin ilaahay naga badbaadiye jilbaha inay ka madmadow yihiin, laakiin inta kale ka cadcad yihiin. Subxaanaka yaa ilaahay. Marka daawooyinkaas inta la iska ilaalin kara iska ilaaliya walaalayaal. Daawooyinkaas dhib ma ahe, dheef ma ahe, dheef ma laha, xumaan ma ahe, wanaag ma laha. Cudurkoodaa badan, dhibkoodaa badan. Yaa hadda iscadeeyey oo si fiican hawl u qabsan karaad aragteen? Waa ma jirto. 24 saac daawada inay isku haysa ma ahee, xataa hadday joojiso finfin baa kasoo baxa, finfinaa kasoo baxa. Gabdhaha qaarkood wejigooda shabeel aad umaleynaysa markay ka hor yimaadaan, shabeel oo waxa ah kalkalkii dulduleelka iyo buqbuqa iyo waxyaabaha ku yaala. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa jasadka ilaahay na siiyey, jasad ka wanaagsan ma jiro. Maqaarkan ilaahay ku siiyey, markuu wixii dhibaato ku dhaca ma arkino, isla markii wuu reesanayaa, isla markii waa isku imaanayaa, kalarkiisu wuu fiican yahay. Arrimooyin badan oo noocaas ah markaa jira. Waxaan maqlay sheeh ma karin karaan gabdhaha iscadeeyey, dadkaa dhiba, qorxdana ma soo bixi karaan, qorxdana ma soo bixi karaan. Subixii hore ee iskoolka aadaysaa baa la yidhi, qorxda markii dhacdana soo noqonaysaa, inta u dhexeysa ma socon karto. Ceriiri soo maaha, rafaad soo maaha. Jasadka ilaahi si raali aan ku noqono. Ilaahi wuu sawiray, fa axsana suwarakum, suruunkiin ilaahi wuu wanaajiyey subxaana watacaala. Cilaankaasoo haray, cilaanka daawada ku jirta ma fiicna. In iska ilaaliya aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaad maqlaysaa carabaa laga keenay xina sawdaa ku qoran, xina madow inteeba lagu arkay adduunka. Xina waa inuu jaalo noqdaa, ama inuu noqdaa mtaqaanaa, ama inuu noqdaa guduud. Marka daawa ku jirta, sideedaba daawada waxaa la tilmaamaa qofka markuu marsado ama cilaan ha ku jirta ama sidaa umarsadee, jasadka meesha la mariyey biyaha inuusan gaaraynin. Tinta markaad marsato oo kale hadda daawo madoobeyso, daawada kimikada ku jirta ee wuxuu noqonayaa mawaanic wasuululmaa, wax biyaha manciya inay tinta gaarto. Sidaa darteed gabdhaha daawooyinka marsada ama rinjiga xaydku si fiican ugama dhaqa qubaysan karaan. Taharasay u hesho way adag tahay, jilaabada inay ka qubaysato way adag tahay uu biyaha tintu gaaro. Marka dhibaato badan baa ku jirta. Sidiina kalead ba u qurux badan tihiin, sidiina kalaaba ilaah idiin wanaaji kareem. Haddaad marsato gabar, hadda hadday inta istaagto la guursado, todoba kasoo baxdo ayadoo maasha allah bay soo baxaysaa, haddaad intay qubaysato, saabuun ku qubaysato, kareem marsato, wax marsato, maasha allah waxaad moodaaba ubax ubax dhalay. Saa darteed marka waxaa loo baahanya walaalayaal, waxaan inaan iska kaaftoonno, inaan iska dhaafi karna aan ogaano horta, waxaan inaan ka maarmi karna aan waxayno. Gabdhaha boorsooyinka waaweynka ay wataan ma aragteen, weli ma furtay. Gabar baa maalin nin ayaa suuqa ka dafay boorso, wuu furay, lacag buu moodayay. Waxaa kasoo dhacay boodar, waxaa kasoo dhacay shanlo, waxaa kasoo dhacday muraayad, waxaa kasoo dhacday mtaqaana daabo iyo kii afka la marinay, wax kaleba ugu jiraba. Wabilahi tawfiiq, wallahu aclam. Ku galay waayo gabar iscadaysa waa la fahmi karaa, kuma qiyaani karto. Gabadhan inay iscadaysa in cadaantan ilaahay sii waa la kala fahmi karaa. Cadaanta rabbi bixiyey ee kalarka jaska u sameeyey iyo midda xoogga lagu keenay oo gacanta lagu soo wixiyey isku mid ma aha. Asaa wuxuu rabay, wuxuu isdhahay gabadha cad ka fakarin, wax kale kama ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa waxbaha hawaxaynin, waxbaha farana daamoonin, adaa ku galay gabadhan iscadaysay, adaa og, adaa ogaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxba gabadhan ha fadeexaysanin, adigana waxaad isdhahaysa waa kaasaaye, bal iska sabar insha allahu tacaala. Markii jirka ka go-go-o ilaahay muu kasee oo kastoo si kale noqoto, tu kale iska guurso, laakiin miskiinta iska hay insha allahu tacaala, hasii daynin. Nacam, jazaka allahu khayr. Riyo ma ka jawaabi su-aashaada, maba arkin maxaa riya. Waxaa leedahay markaa cilaanka amarsano daawo yaraan ku darnaa oo cilaanka daawadaas waxaan jeclahay soomaali waxaa la dhihi jiray kaysaa, macnaha xinahii taageertaa, macnaha kalarna ma bedasho, jasadna ma bedelayso, xinaan wax kale kuma samaynayso. Marka dhib ma lahataa insha allahu tacaala daawada cilaanka. Haddii danka saas inta loogu daro qofka, si ay gabdhaha waxay dhihi jireen, waxay dhihi jireen filaya gugub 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 buu iyo noqday miyaa xataa kale ah. Marka waa u xoojinayaa keliya insha allahu tacaala. Nacam, macalin cabaas kabarnada ayaa wareegtay meeg. Macalin cabaas ayaday oo mar hore ayeyday oo mar hore dhimatay ayaa ku arkay Rio.
شيخ حسن قبلها وحال هذا الري وحان كو أركي ويل قرابنها إي أي يدي دي بس ريدو على هاسي ها ريو حكو أركت أي يدي دي أمر هذه أي يدي أو لما تعاد بيد ريكو أركت نصيب بعد ليلة هاي ودعي إن شاء الله تعالى لين قرابة هذا أو لين تداريك وعرفت نصيب بعد ليلة ودعي إن شاء الله تعالى أي يدي أو مر ذنب ولا أركي لهين هذا بريك لك هو كاني عافلي أحساس سيمين معها ما الله حبوا باري وحبوا بيحي كرتوا بيحي بس لكن وحسي إله أيد إيه جرسي ده إن شاء الله تعالى أيضا وحي أنه قلنا سالي رح مكاه تريسو مركا قف دين طلقوا الرياض وحساس وين معها قرح حدا عدو كوي مدوك عمتك عقبتو قوة هي يواسو عطا على قوضة مركا إله سبحانه تعالى نفتا نخت ويقدري شيخنا رالي نقصواش من حقوقي كاني ويلكي تمر با إيرادي كويري ويلكي حقوقنا تمر إيرادي كدي ويلكي وحو اي وعي بوليس اي اي ذي الباب كي استيكتو حيث هذا ما بحيسي ريدو هلاس بوليس بوليس كا عارف نسين اي وحا بوليس كباشي جو جوجي حاس لها حوين ما ايضا ان شاء الله تعالى مارك بوليس بوليس بعد باش ساقة شوي مارك واحد بوليس من جيري جيري واحد كلاساس من جيري جيري مارك وحا اذن كبت اي بوليس كجيت كمرمرا اي بوليس كالابت اذن كينا اي بوليس او داد تاقن اي وحاس ان بوايس يا الله لكن هدي ريال لغو اركو قف انتي محساس اسيبين ما ان شاء الله تعالى ولو دعية وحيرنا الله طورة سي إله سبحانه وتعالى او اخبره صدقنا او نقض ان شاء الله نعم قبل ما نحن كل هذا الشيخنا ما لنت لبعد عيد ما صومي كرا ما لنت لبعد عيد ما لنصومي كرا الشيخ حسن ما لنت لبعد عيد مباشرة صومي كرا إلى ذا يلا صوم ممنوع ما انت كحيت مباشره على سومي كراها ان شاء الله احنا رجينا دمات انا وهذا صومنا شوالك لكن شوال لحظه اختي ارتك سومي كرتها مركز صلاه ما انت عيد لا تو كذا لما سومي كرا ما انت نيكي صوم حتى لقى اخبال مايا ما انت كحيت طوالي وبلابنا يا نيكي الرب انه شوال صوم ان شاء الله نعم الله سبحانه وتعالى أن يجعل لك الله سبحانه وتعالى من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقك من حيث لا تدري ولا تحتسب. الله سبحانه وتعالى ميزان حسناتك كوسار. الله سبحانه وتعالى يقول كل من يوم القيامة في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الله سبحانه وتعالى عاف ماذا كوسي شيخنا عمرك الله سبحانه وتعالى كوبركايو.